jacaylkan kale ee taladoonka ahi waxa uu leeyahay. Sheekh, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u baahanahay talo. Waxaan hadda waan ku dhagaysanaynaa buu leeyahay, oo laba qof oo isqadi jiray ayaanu nahay, caruurna isku dhalay. Waxa uu leeyahay, waxaanu isku guursanay yaraan, waxaanan ku kornay qurbaha, uu leeyahay. Waxa uu leeyahay, sidaan isku qabi jirnay ayaa mararka qaarkood waxoogaa marka uu wiilku gabadha u hanjabo, buu wuxuu ugu hanjabaa waan ku furayaa. Gabadhiina markaasi waxay tidhahdaa warqadda miiska iska saar oo hadalka iska daa. Soomaalidu waxay tidhahdaa buu yidhi, nin yar intuu talo ka boodo ayuu geedna ka boodaaya. Sidii ayay dalqadihii ku dhammaadeen labadiiba, waxaba yaraatee noo harayne ma jiraan buu leeyahay. Waxauu leeyahy, waxaa nahay laba qof oo diinta yacni mataqaanaya aad u yaqaana. Haddana waxa uu leeyahay, khibrad badan baa noo kortay, da'dii baa noo kortay, laakiin waxa uu leeyahay, maanta waxaan ahaynaa buu leeyahay taladii iyo dulqaadkii, laakiin rasaastii aanu isugu tegi lahayn meesha kuma jirto oo dulqadihii baa naga dhammaaday buu leeyahay. In aanu xeeladaysanno ma rabno, oo diinta ayay kasoo horjeedaa. Sheekhow, maxaad nagula talin lahayd buu leeyahay, laba qof oo aada u jecelna waanu ahay buu leeyahay. Faytafadal, mashkuuran wa maajuura. بسم الله الحمد لله وبعد سائلكني هنتي سؤاشي سو حيحن بارسنت هاي قضب الدورة حيالا حيحن بارسنت هاي وحاكمدة إنو تلماما يلا وقفوا آد السوچة أل إنا يأهايين حدا نأيهين وأنا وحلو باهن يريركو إنو استعلاده وحي كران سؤاشي حن بارسنت هاي inuu ahaa nin ku degdega furitaanka ama ku handada gabadha talaaqa, taana waa salbi, waana arrin loo baahan yahay ma aha, waana sababka ra'iisiga ee keena reerka inuu dubo. Waxaa kaloo iyadana ay xumbaarsan tahay gabadhu inayna ka roonaanino gabadhnimo iyo dumarnimo ay qaado oo ay tidhi haddee haddaabaad ifurayso miiska saare, ayna dhihin xabiibii maxaad ii furiso sawjadaadii miihi. Isku soo duuduubo, saddexdii dalqadoodba way dhammaadeen. Wiilku wuxuu doonayaa talo, cilmina waa u leeyahay, wuxuu yidhi waan ognahay rasaasi inay naga dhammaatay, haddana waa isjecel lahay. Haddana sheekhow ila tali buu leeyahay, rabbi baa kula taliyay talada uu rabbi ku siiyey qaado oo dhulka ilaahay waa waasac, dhulka ilaahay waa ballaaranye, gabadhana mar baa lagugu imtixaamay, imtixaankina waad ku dhacday. Haddaba shaqo ayaa kuu taalla eh, qofku soo markuu shaqo waayo shaqo ma raasado. Gabdhahaas ilaahay arlooda ka badiyey, waa inaad gabar ka mida raasato. Gabadhaa ii soo hadhay, raggaa ilaahay arlooda ka badiyey waa inay nin ka mida raasato ama uu soo raasado. Cibaarada saan u wanaajiyo, oo ninkii soo raasado waa inay ka guursataa oy markaa ay hesho. Haddii aad i weydiinayso ma waxbaa noo haray oo aad wixii la tafsiilinayo oo ilaahay saasay wax u dhaceena ma waxbaa jira, saasay dalqadaa u dhacday ma waxbaa jira, culimmadan weydiinaysa hadday wuxuun jiri karaanoo qaylbanaysiga la yidhaahdaayo qayl baa la raadiyaa. Haddayse masaladu hadda taa ahayn ee saddexdii dalqadood baa naga dhammaatay ay arrintu tahay oo saan u qaato, waxa weeye saasay kaaga dhammaatay, xaaraamna way kaa tahay, xataa tankixa zawjan gayrahu, ilaa ay ka guursato nin aan adiga ahayn, weliba ay khayaarkeeda iyo doonideeda ku guursato, weliba xataa yaduuqa cusaylatahaa wataduuqa cusaylatahu, weliba inta ay shahwadeedu iyo shahwadiisu isku dhacaan oo laba qof oo weliba guri galay, guri gal geliya ma ahee, nin iyo xaaskii wixii dhex mari jiray uu dhex maray, ilaa ay weliba ka noqdaan oo weliba shahwadu isku dhacdo, kadibna uu khayaarkii ku furo
كدبنا عدادي كبحنو حالد دنو عاس ابا رجاكو وهريسة تاسنا هدي واقورما ما دعيدون تا الله أعلم مركا وحان لهي أدير مربو چانسكا كسو مري چانسكا نواكو دمابي شاقتاقو قبلها إلهي قبرك الراسميد دنباد قوسة مرك تيه ولا درس يجي مرك هامرينين أيضا نطلق رأيين كادا مانين وين كأل ويناتي هن نقض وحكو إلى لي قيس كاجي يرير كاجي جبت له عن له أجو كسر على جمد القدوة في كسرينهين ميس كده هديه نو حد شكله أنا بالقولي به حجروا إيساباش حجروا ده حجروا ريد إيسا حجر ميس كوسار إيسا ورنو حد شيء سيلاكو مديبن ها هدي نو حد شيء هديك على هاي ويدا ها أريد سورج هذا هين كريم ويدو أنا قبل يوسف وريش على إنه هين أيه هذوك لو مركا أوكي دل قد أنا كوو وريشية بل إسفر أوكي كمان ده هباش يسوي مركا فريتانكي أو هذا هذا ما خلاص ميجوس وريشها هذا هو هين أيه سادة رادي ثلاثة وحوي أنا بدل ما يه خير الله كسيه بدل خير قبنا الله مد والمد كلاسيه وهي تفرقة يغل الله كل من ساعته هذيك على تيار مد والبسيس إلى هو بيلا يا وأرزق يا سبحانه وتعالى دمنا واحد جاء وهذا عن كاجر هذين كلام مجره أنا هين السدعية بنان كنا كلام مرة وبالله التوفيق.